بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وزيرك وزارة قرشينتا سفيرك ودنك أولا صاحب ظنها مريكنك مضحة كالسعودة أتمس دكتور سعدية هانو أكاديمي دكتور عبد النور iyo professor Abdikirin iyo dhamaan madaxda halkan joogta ee ka socota xafiisyada dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha iyo dhamaan hay'adaha dawladda iyo kuwa private ka ah dhalinyarada haweenka saxaafada assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inta kadib marka u horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dr saadiya iyo qaban qaabayaashi shirkan qiimaha badan stem oo runtii aan isleeyahay waxa ugu qiimaha badan oo laga shaqeeyo inay tahay dadka in wax la baro isla markaasna waxa la baro dadka ay faa'iido u soo kordhiyaan waxa yeelay cilmiga la barto waxa ugu fiican cilmiga lagu intifaaco nabigana wuxuu yiri calayhi salaam allahumma allimna ma yanfa'una waxa aan barno ilaahu macnaha wax nabar aan ku intifaacno marka stem haddaad dhinac ka fiirisid waa waxyaalaha waayadan culumta casriga ah aad u malaysid in ay horumarka ay ku gaareen marka in la soo qabanqaabiyo sanadkii shanaad oo runtii aan goobjoog ka ahaa laga soo bilaabay 2018kii markii la aasaasay ilaa hadda oo wax badan runtii iska bedelay aragtida laga haystay STEM iyo guud ahaan faa'iidada uu ku soo kordhiyay waxbarashadeen dalka Soomaaliya ma aha dal hadda runtii markaad fiirisid STEM iyo technology-ga engineering-ka iyo math-ka waddan hadda looga sheekeynayo faa'iido u leeyahay dal runtii waagi uu dhisnaa horumarka gaaray macallimiinteena jaamacadaha wax ka dhiga iyo iskuulada runtii ay horumarka gaareen isla markaasna dowladaha dariska qaarkood xataa iyo waddanka Yemen uu aadi jireen inay maadooyinka xisaabta ay caan ku ahaayeen in loo qaato laakiin burburku markuu dhacay kadib waxaan dareemaynaa runtii in maadooyinkii muhiimka u ahaa hal abuurka wax soo saarka haddii aan lahayn xagga beeraha haddii aan lahayn dhan walba inay meesha ka baxeen taasna waa duruuf markaas dhacday oo keentay in marka maanta la soo nooleeyo oo runtii qoyahanna Soomaaliyeed ay Sacdiye u horeyso waqti badan inay geliyaan isla markaasna ay ku soo jeediyaan aragtida dawladda iyo ajendayaasha dawladda lagu soo daro runtii waxa aad u fiican marka dhinac laga fiiriyo wasaaradda waxbarashada oo aan 5 sano u dambeysay aan joogay iyo xiriirka STEM ka dhexeeya iyo guud ahaan waxbarashada Soomaaliya science-ka iyo technology-ga engineering-ka iyo math-ka xaqiiq kaga jirta waa dood runtii u baahan in wax badan laga hadlo laakiin aan shaki ku jirin in aan aad u hooseyno markii loo fiiriyo heerkii la rabay inaan ka gaarno manhajka aan hadda aan haysano oo runtii burburka kadib la dhirgeliyay sanadihii u dambeeyay sidoo uga jawaabaya baahida xagga science-ka oo runtii aan u qabno xisaabka capacity-ga ama competence-based curriculum-ya oo runtii waxyaalahan ka jawaabayo waa arrinta ayada lafteeda runtii waa arrin hadda dood halkan aan ka furneyn oo u baahan in wax badan laga qabto isla markaasna aan u baahanahay waqti badan in la geliyo in manhajkeena hadda aan haysano oo runtii aan ku faaneyn in dib eegis lagu sameeyo isla markaasna aan xoojino maadooyinka muhiimka u ah dhan kale marka la fiiriyo waxbarashadeena hadda aan haysano ma tahay mid ka jawaabayso suuqa ma tahay mid dhalinyarada shaqo u abuurayso ma tahay mid runtii labelkii ama meesha la rabaa gaarsiisno runtii jawaabtu waa maya waa duruuf ku xeeran isla markaasna dadaalo badan oo la sameeyay laakiin loo baahanyahay in dadaal badan la sii sameeyo marka waxaan rabaa inaan intaasoo dhan mar haddaan sheegay aqoonyahanada iyo dadkii scholarska ahaa ama culimadii barnaamijyada wax ka soo qoray soo diyaaray ayaa si qoto dheer uga hadli doona laakiin waxaan u soo imaanay kaliya waxay ahayd maanta inaan uga mahadcelino dr sacadiye iyo tiimkeeda qabanqaabadan isla markaasna in wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya in ay ahamiyad gaar ah u leedahay maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa waxa aan qabanno waa service service-ka waxaan u qabanaa waa shacabka service-ka aan qabanaynay hadduusan noqon mid profitable mira dhala hadduusan noqon waxa faa'iido raadiye kaliya business-ka ma aha dowladnimada waa faa'iido faa'iidaasna waxay tahay in shacabka looga faa'iideeyo awoodaha ay leeyihiin si looga faa'iideeyo waa in wax quality la soo bandhigo si marka dowladda loo fiiriyo waxa ahayso waxa qiimeyn karana waxa way dadka banaanka ka jooga aqoonyahanada Soomaaliyeed oo raba inay ka hadlaan STEM-ka
taas marka waxay faa'iido soo kordhinaysa dawladda iyo institutionada dawladda isla markaasna talooyinka meeshan ka soo baxo in laga faa'iideysto runtii aniga iyo wasiir Jamaal waxaan ka midnahay wasiiradii muddada hadda 5 sano u dambeysay soo shaqeynayay haddana insha Allahu ta'ala wareejin doona oo wasiirada cusub ku soo dhawayn doona wixii talooyin aan soo jeedisan iyo wixii aan ka warqabnay ba haduu Ilaahay yiraahdo waa la wadaagi doonaa waan la shaqeyn doonaa waxa la rabaa oo muhiim ah qofka Soomaaliga ama dawladda ku jiro ama private ha joogo ama public ha joogo waxa muhiim ah waxay tahay waxyaalaha ummada faa'iidada u leh in laga wada shaqeeyo STEM waa national issue dalkan u baahan yahay STEM la antis waayadan dalkan horumar ma gaari karo mar hadii sa tahay talooyinka soo jeedisan iyo discussionadiina waxaan rajaynaynaa haduu Ilaahay yiraahdo in meelaha waxbarashada hadii ahaan lahayn iskuulada hadii ahaan lahayn jaamacadaha in doodaas ay sii gaarto isla markaasna siyaasadda waxbarashada ee dalka iyo guud ahaanba waxbarashada dalka inay qayb ka noqoto marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad iyo mar saddexaad dadkii ka soo qayb galay iyo guud ahaan bahda waxbarashada jaamacadaha iyo iskuulada ka soo qayb galay waxaan rajaynaynaa in wacyigan la soo bilaabay inuu hore u sii socdo